wasiirada shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa kulan gaar ah la qaatay hablihii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee sanadkan. Munaasabad kooban oo qada sharaf ah oo loo sameeyay hablahan kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dalka waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta haweenka ee xilalka kala duwan ka haya dalka. Waxaan ay yiraahdeen 10 hablood ee runtii maanta mutaystay inay halkan wasiirku maanta qada ugu kariso annagana nala ku soo sharfo, waayo waxay u shaqaysteen inay imtixaamadii dalka ka dhacay xagga sare ka maraan. Dadaalada aanu ugu jirno inay haweenku wax noqdaan, midhaheedii qaar ka midaba maanta noo muuqda gabdhaha yaryar ee aadka u daada yar ee role modelka ah maanta top 10-kii ku soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in ka badan inay idinka idinku daydaan, idinkuna sida laga dhawaajiyey dadaalkiina aad halkaa ka sii wadaan. Maantana waxaa idin haray maxay ahayto waxbarashadii kale ee sare ee jaamacadda, hadday tahay maxay ahaytay digriigii horeysay, hadday tahay master digriigii ku xigta, ilaa iyo waxaan idin rajaynayaa inaad PhD. Tani annaga dhiirigelin bay noo tahay iyo qadarin iyo maamuus ay nagu weynaynayaan madaxbayadu nagu sharfayaan jiilka naga dambeeya. Annaga keliya nooma aha marti qadarin iyo nooma aha maamuus, laakiin jiilasha naga dambeeya ayaa iyadana u tahay dhiirigelin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan soo kale aad ugu faraxsanahay inaan leenahay qaran qurux badan, qaran dhiirigeliya dhalinyaradiisa, ardaydiisa, dhalinyaradiisa iyo dadkiisa waxbartay baa aad u dhiirigeliya, taasina waa noo farxad. Waxaan halkan mahad uga dirayaa madaxweyneyga Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ah run ahaantii madaxweyne keliya aan odhan karno bulshadiisa waa qofka keliya ugu galgacaylka badan leh. Wasiiradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Gaani oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa hadallo guubaabin iyo dhiirigelin ah u jeedisay hablaha dhammaystay dugsiyada dalka ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkan. Waxaan ay tiri, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii idinku tacabtay ee waqtiga dheer idin geliyay iyo juhdigiiyo dadaalka ayaan u mahad celinayaa. Eebana waxaan uga baryayaa qaar anfacay inaad noqotaan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan qaranka Soomaaliland oo la-aantii aydan halkan soo gaadheen. Waxaan runtii farxad weyni ah maanta in waxa la yidhaahdaa dugsiyada dowladda ma laha waxbarasho wanaagsan lagama helo. Runtii waxaa farxad ii ah xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi in ay galeen top 10-ka iyagoo oo habla ah gobollada Bari oo meelaha ugu fogfog ah ka mida dugsiyada dowladda. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan macalimiinta, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u leeyahay dhammaan meel kasta oo uu joogo qofku waa run wuxuu ku soo gaaraa dadaalkiisa, laakiin waxaa ka horeeya horumarka uu ka helo dowladdiisa. Gabagabadiina waxaa ardaydan hablaha ah wasiiradu guddoonsiisay abaalmarino qaali ah oo kala duwan. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.